رمضان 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 مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان رمضان mwezi mmoja uliwasanki todo bado hapa diyaar inta buswaal na kuwe diyo diyaar waa en waxa ii sheegta hooyada garab ma guursanayd wallahi wallahi ma raaxaysan way kaso hooyada waxa sawaa qalab go somal hooyada garab ma guursan lahayd ku dhacday hooyada oo garab ah hooyada garab ah maya okay ma sanid su'aal la wada kuwe diinaya su'aashan diini waaye okay waxa sheegtaa magaalada aan cudurka daacunka aan galin Soomaaliya Soomaaliya mufta Soomaali daacun ma galo okay ma santa walaalkay soo dhawaa ya abuu ka buu kale sete fiican baa een abuu su'aala dadku weydiinaya diyaar ma tahay su'aal ku weydiyo weydii diyaar een waxa ku weydiinaya een hooyada garoob ma guursan lahayd hooyada garoob ah ha hooyada garoob ma ka doonaadi bismillaah may may guursan lahayn hooyada garoob ma guursan lahayd subaxa guursan lahayd subaxa xano way way saa guursanaadi bismillaah akay su'aal la wada ku weydiinaya su'aashan su'aal diini ah waaye een magaalo aan daacuunka galin su'aashan la wada ku weydiinaya waa su'aal diini ah waxa waye sidatan u dhacaysa magaalo aan daacuunka galin daacuunka dhicna daacuun dhanba ma galo magaalo daacuunka dhanba ma galo magaalasa isli amaatan yaa no isli adka nabada xanuusnaan yaa amee isli daacuun ma gasho ma gasho ma gasho si alle intan okay waxa tuta walaal keeso dhawa alaykum alaykum salaam raxmatullaahi barakaatuh ku soo dhaw dareen official ba dhawa ba macna diyaar mu tahay inaan su'aal ku weydiiyo diyaar wax walba ay weydiin kartaa okay su'aashkooda ku weydiinaya waxay tahay hooyada garoob ma guursan lahayd ani hooyadii ah ha may walaal aragtideeda ku diimbay way iga fogaatay si uu guursanayay garoob ah calaasho hooyada garoob ma guursan lahayd may naag la'aan ah igu dhacday leey udigeeda okay anta dhanto walaal taas okay su'aal labaad ku weydiinaya waxa ay sheegtaa magaalo aan cudurka daacuunka aan galin galee cudurka daacuunka dhan aan galin wala dashay taas ka kuma umaleenaa soo ana kuno wiligeena cudurdar ma ku arkinaa okay ka kuma waa la samaan da un dun ma galo okay wa faati tola ti soo do assalamu alaykum wa alaykum assalam wa barakatuh ku soo do daran official adu ahay diyaar mu tiina laba su'aal ku weydiyo diyaar okay waxa ii sheegtaa walaal hooyada garoob ma guursaleen no no ma adumna gala ma ka dhacdina way just aad hooyada garoob am guursan lahayd hooyadii dhashaa aad hooyada garoob am guursan lahayd oo kale hooyadii dhashaa oo garoob ah of course wala meelaha carab la kiraadin la oo garoob la hooyadii wax doonaan ilaahay ilaahay ka su'aal la wada ku diinaya een waxa ii sheegtaa magaalo aan cudurka daacuunka aan galin wallahi magaal aan cudurka daacuunka aan lagu sheegina ha cudur daacuunka dhanba ma galo magaaladaas magaalada gaaris wiiriga ma maglaa no walaa igra gaarsa rar gaaris dad kaar duudi rar gaaris wadka daacun ma ku dhaco aan hasa soo fi ugu dhicin walaa inta taamo laakiin ma gudaw walaa okay ma santa walaalkay soo dhawa assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmat ku soo dhawa dareen official ku dhawa bay een abo laba su'aal na ku weydiiyay diyaar mu tahay diyaar waa waxa ii sheegtaa su'aasha kood waxay tahay hooyada garoob ma guursan lahayd naglaa ma wadan kala ada ku diiraya hooyada garoob ma guursan lahayd may okay een su'aash la wada ku diinaa waxa tahay magaalo aan cudurka daacuunka galin bilaad mid degan magaalo aan cudurka daacuunka bataatan ba aan galin magaalo dad bilaad aan mid degan ala shabeela dad degan bismu daacuun galin daacuun ma garanaysid somaha okay ma hasanta soo dhawaa booya ku soo dhawaa dareen official thank you dhawe ee abaa laa su'aal arwayna ku weydiiyay diyaar ma tahay
waxaa ii sheegtaa suuradda sababtu u ahayd inuu soo islaamay cumar bin khadaab? Okay, su'aal labada ku weydiinayaa, su'aasha labada ku weydiinaya waxay tahay magaalo aan cudurka daacuunka aana gelin. فكر عادي مدينة اوكي خلاص الله ثانك يو باسل عليكم السلام كسر هذا الدرينا فشيال اكو دوا با اد با او دوا ابو لو سؤال روينا كو دي ديار متي ديار واه واه اوكي وحا اي شيكتا سؤالش كو واد سدان ودعي سهويدا غرب مغورس لهيد اغا ما غا غلطن هون نو مغورس لهيد غرب ما واي سدان غورس هويدي وا تن اندشاي oo maxaa la yiraa tani dhashay waa hooyadii ayna hooyada inay ku dhashay laakiin hooyada garoob ma guursanaysid waligaa ma guursadeen nolosheed inta ka dhiman akas ashlaada ku diinaa waxay tahay magaalo aan cudurka daacuunka bataatan ba aan galin allah hada koora maqli jiray magaaladii eeda ma taqaanaa wixii aha jirtay waxa ka jira la magta waa maqla waa maqla waa maqla sala waa Nairobi do oo daacunk Nairobi ma soo galamiya waa Nairobi wuxuu soo galaba soo gala kuma dhinaani aaba galin baba taa magaalada is galin ba waa waxaan isleeyahay kalkacyo waa may waay sabaa yaani hadda shoo kusuuli waxa ku dhay hooyada garoob ama guursan lahayd hooyada oo garoob maana guursaniya ha yaani su'aash aan hooyada garoob aan hooyada garoob oo guursan lahayd mustaqbalka waa mustaqbal aan kala wadi salaam oo salaam yaani saas hadda su'aash soo wadi laakiin hadda soo wadi aan su'aash tii ku weydiyay soo adiga aad hooyada garoob ama guursan lahayd ha ismaaya hooyada garoob guursan lahayd haa guursan lahayd okay waxa yaan kala soo diidi kara waxa ay sheegtaa suurada sabab u ahayd inuu soo islaamay cumar bin khadaab suurada sabab u ahayd ba sadaxa iga jawaab wallahi ma garanay suuradaas ma garanay samahan okay wa maasan tahay wa waxa ku wadi nuu okay wa alaykum alaykum salaam هذا قرب هذا يدوا الغطا هذا قرب ما غورس لهن ميا يا مو بتا ما غورسني سبتاتم بو اوكي سؤال لوده كو ديناي وحا اي شيكتا مغاله انا عذرك داعونك بتاتم بانا جلين مغاله عذرك داعون بتاتم بان بجلينا سعودي ميا سعود عربيا مغا ما جرى سعودي سعودي بس سمعها اوكي وباسطه سعودي اوكي وباسطه ايه